anu kulle horta maanta waa maalintii ugu horeysa aan soo istaago podiumka baarlamaanka. Barnaamijkan iyo barnaamij kofol hun mid si gaar ani ii taabatay iyo mid si gaar si guud ahaan beel ahaan noo taabatay horta waa igu jiray. Laakiin hadalkii gudoomiyaha waxaa ka mid ahaa in labalaba daqiiqa lagu soo koobo. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogto maantana daawanayso, annaga Soomaali baan nahay. Soomaalina saddex kama ogee, laba baan ku ogaa. Midkii saddexaad hooyadiisi wili ma dhalin, hadday jiriir tahay hadday jilaa dhex tahay. Midkii saddexaad hooyadiisi wili ma dhalin Soomaali, haddii jilaa ay tahay iyo hadday jiriir tahay Soomaali lagu waayo. Labadaas waayo jilaa iyo jiriir waayo. Mid saddexaad haddaad raadinaysiin hooyadiisi wili ma dhalin, Allah ka keeno. Waxaan raacinaya marka annaga muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, Afrikaanna waan nahay. Jiraadu intaasoo qabiil ay leedahay, jiriirtana intaasoo qabiil ay leedahay, layskuma haasto. Ilaahay markuuna abuuray koonkanna keenayna, xikmad asaga u gaaraa leedahay, danuu ka lahaa oo u gaar ah waxaa ka dambeeyan ay aakhiro tahay, waxaa ka dambeeyan ay aakhiro tahay. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun, markuu ilaahay dhahay ani maanan joogin. Ilaahay asagu hadlaayay, ani adigu nagala hadlaayay. Madow iyo cadaan, gaali iyo islaam ayuu la hadlay, nin dheer iyo nin gaaban, nin buura iyo nin dhudhuwanba. Ilaahay ummaddaasuu la hadlayay. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ani sheekh miiraale ahaada, laakiin muslim baan ahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna, markuu ilaahay leeyahay idinkoo muslim ahayn ha ii imaanina, wuu yidhi. Idinkoo muslim ee aakhira imaana imaada, ha dhimanina idinkoo muslim bay ahayn. Mar ninkan oo ilaahay annaga kontaraatka noogu soo dhiibay, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay muslim Soomaaliyeed oo jiriir nahay, kontaraatka qabiilka loo soo dhiibay jiriir ha la dilo, ha la dhaco. Maxaa yeelay sidii loo uumay ayaa gab ah. Idii kontaraatkaas aayad qur-aan u fasaxday, rasuulka sunnadiisa u fasaxday, aabay ana taasaan raadin oo ilaa ankan waana laaya. Maxaana loo dilaa? Maxaana loo dulmaa? Maxaana loo dhacaa? Maxaana loo yasa? Maxaan galabsanay addoomo ilaahay leebanahay? Ilaahay aawud buu ku yidhi jiraa haddaa tahay, annana jireer haddaan ahay ilaahay aawud buu igu yidhi. Taasaana bini aadamnimadaydana ku sifaysan tahay. Maxaa dhacay oo dembiyaan galnay oo waddankan Soomaaliyeed haddaan annaga Soomaali nahay, jireer aan nahay? Jireer qabiil ma aha, jireer waa tin adeeg weeyaan. Jireerna qabiil ma aha, waa jira tin nugeeda lagu jeedaa. Laakiin waxaa laygu sadfeynayaa anigi jireernimadaydii inay qabiil tahay oo laigu gumaadaya, laigu dilaya, laigu dulmaya. Duurkaaga haddii adiga aad sida ilaahay raalli ka yahay adiga aadan u rabin, annaga muslimnimadaasaana rabnaa. Haddii jecelkii xaggii iga galay gabar muslimad Soomaaliyeed oo walaalkeedii guursadayna, haddii dartaas sababtaas ay dilka noqoteen, I'm sorry. Guur halaalaan doonaynaa, sidii islaamka ogol yahaan doonaynaa, sunadeena jidaysayaan doonaynaa. Haddii la waayana jareerka naftirkiisa, waxaan leeyahay ilaahay markuu idin abuuray jareer rag ee ma abuurin, jareer dumarna u abuuray, dumarkiina ku qurufsan guursada. Haddii halka un saan yahay maslaxada meeshaa ku jirtaay, maxaa yeelay yani ma aragtay, yani waa wax ka baxsan binu aadamnimada, islaamnimadana ka baxsan. Soomaali shalay islaam ma noqonin, yah Soomaali shalay islaam ma noqonin. Laakiin aqiidada Soomaaliyeed islaamnimada maanta waxaa ka weyn qadiyada qabiil dhaqanka Soomaaliyeed ka weyn. Waxaan loo necbahay, fiiri, waxaan idin tusinaya caruurta yaryar ee Soomaaliyeed nooc walba le meel ay kasta joogaan, mii magaala ayagoo waraabo arkina lalay, waraabo waa kan hayay, waa lagu hurdisiyaa. Waraabana indhah ma saaran caruurtaas, caruurtana waraabo ma arkin, laakiin waa lagu hurdisiyaa, waa lagu baqsiyaa, waa ku baqaan. Gabdhaha ayagoo ma aragtay jiraada miyi magaalada ay joogaan, maqashay raacayaan alalay, maqalay warnaay, ma lagu waranay wixii jir arlada waa baryo
markii la leeyahay jareer ha guursan jareer waa saas waa negative stereotype baa lagu shubaa war haddaan guursano annaga maxaa halaynayna haddii nala guursadona maxaa halaabaya marka eri idaale erenet ma dhalo iyo dhahanoon idaha ari aad ma dhalo haddaan inaan isguursanaynin aad rabtiin idaha ari aad ma dhale bal idaha ari aad laga keeno nan miirkaya saw maslahaada ma ka taliya wa dhahanoon may ka dhahane wael lahantis ma moobi jireer meel kasta dalka soomaaliya roob dhan islaamnimadiina islaamnimay tahay mana ka bixi kartiin islaanaana tihiin mana ka liidataan islaana tihiin soomaalina waa tihiin guura la ii diidayna islaamnimo oogama bixi kartaan gabara la ii diiday liajli jilaaway ma guursanaa islaamnimona loogama bixi karo soomaalinimona loogama tagi karo weligeenana islaanaan ahaanayna weligeenana soomaaliyaan ahaanayna weligeenana afrikaanaan ahaanayna haddaba waxyaalaha fara badan oo ummadda ani aan khaasatan matalahayo soomaali weyn ka sokow waa ummadda ani camal ah oo jireerta ah jireer qabiil mee anna maxamed nuur iftiina liidhahe shambarana qabiilkay wey ma ee shambarada isinkuwareetan in aan shambar liidhahw ma beesha an anaka dhaladii oo jubooyinkaas degaayana may la dhehe shambara shanta qabiil iyo todobada qabiil markii laiska daro tumanay lamadaas jif iyo may la dhehe shambara marka aniga beeshaasaan hambaarsay mashuungulu gaar way shambarana gaar way beesha anaka dhaladii markii aan hadda siin sharoo shambaraada la sheegoy majiindo manyaasa milima mukuwa mayaabo makaare makoonde manyameesi waaso toban ilaa laba iyo toban qabiil way haddii rabtan fan aan araga haddii rabtan fan inan aragtan maayda aan hawar gidir ma kasayni daras ma ahayna beerna mani wadaa dugsina ma sadhikadaan laakiin dagaaladan hawar gidir badani meel hawar gidir jiraa leebeetan qabiilja ma ii bari iyo hawar gidir aan nahay la tideegiyan haddaan maqlay hawar gidir hawar gidir yaaway soomaali way yay ka tahay hawar gidiray ka tahay hawar gidir maxaa u kal baxda eer saleemaal iyo wixii lamida la kala baxda anama intaan ahayaan kuu sheegay maxaan kuu sheegi lamaa soomaalinimo yer haddaanan daarood bay ahayn maa soomaali mihimiya haddaanan habi ahayn soomaali mihimiya haddaanan dir ahayn soomaali mihimiya haddaanan raxweyn ahayn soomaali mihimiya soomaaliyaan ahay afrikaanaan ka ahay noocaas ahaa ee soomaali ka ahay jareeran ahay jilaa way maamo jareer tintaas way mooyaane qabiilkayga ma aha jareer aniga ilaahay xikmadiisa aan ku abuuranahay ilaahay xikmadiisa aan dunyada ku joognahay na caawuda ilaahay ii caawuda buu yidhi dadkii ii caawuda dhahay ummaddaasoo dhan cidii diidayna waa diiday waa gaalo cidii caawudayna waa rumaysay waa muslim kuwaasaan ahay maanta ilaahay igu macneystay waana ku faraxsanahay waana aaminsanahay iimaankaygaana ku degan waana ku faraxsanahay alxamdu alshukru ilaahay maanta wax iga nasiib badan baa dunyada inuusan keenin aaminsanay markii laga reebo cidii ilaahay aawuday cidii diiday markii laga reebo cidii ilaahay aawuda diidayna yaa ka hun cidii ilaahay ma aragta caqiidadiisi diinta islaamkana jabisay dhaqankooda dartooda u jabisayna yaa ka hun ani gabadheeda jira uma diidin hasoo weydiistaan hasoo weydiisaan haddii tiina diideen idinkaa idin taalo ani ilaahay diintiisa kama baxayo sunnada rasuulka ma jabinaayo gabar jareer nankii soo wey rabo ani ha ii imaado meed iguma haraysno laakiin waxaad leedihiin gabadhaasaan jeclaaday ha la ii doono akhyaar soo dirso sidii jidka islaamka heerka soomaaliyeeda soo mar wixii annaga nalagu sameyn ma samaynayno annagoo ilaahay ka baqayno mana dhici doonto insha allahu tacaala waxaan rabaa arin yar oo maraykan ka dhacday inaan idin sheego wiil walaalkayga ah markaan dhadhaab nalaga qaaday maraykanka nala geeyey iskuuluu aadaa gabar oo adiga dadka ajaanibta ah oo aan muslimna ahayn oo cadaanka ah ayay isbarteen xaafadoodana waa la aadaa gabadha wiilkana xaafadiisa markii lasoo aado islaanta hooyada ee wiilka dhashay waxay leedahay markii oo guriga la imaado wiilkii iyo gabdhahana wada socdaan
hooyada gurigii iridda wiilkeeda kaliya ka furay waxay leedahay adiga la soo gal gabdhaha naga daa maxaa ayuu dhaa moogtahay wuxuu leeyahay maxay leedahay annaga markaan soomaali roogna gabdhaha jilaal inaan ku guursano nalooma ogoleene adoo hadda annaga soomaali ka imaanay gabdhahan addaanta ilaahay maxaa kuugu salladay naga dhaaf kuwan tabar uma helayna hadhow kaleeta dhibaatadeeda nagu badanaysaay wiilkeeda soo xaraysanaysa gabdhihiina banaanka looga tagaa markaasaa gabdhihii waxay leeyihiin what's wrong with your mom wiilkii laba mid dooro leeyahay hooyadiis in gabdhahan aan raaco hooyadooda markaan agtoodii iyo aboodii walaalood aan ay joogo dhib kuma qabi wax dhib aan ka qabo male waa la ii adeega biyaha la ii siinaa fadhigayga waa la ii marxabeeya si fiicanaa layla dhaqmaa laakiin in maanta adiga ilmahan xaafadayda ii yimaadaan aad ku celiso ani ima qabatee soo dah ama aan raaco labadii marka hooyadii wiilkeeda waa ka tagay saddex sane wuxuu la jiray gabdhihii uu la jiray barka ma leeyahay timid marka wiilka in la soo celiyaa la rabaa adiga allabaryaa la sameeyey waxaa la reebay wiilkan iyo gabadhan in la kala celiyaa la rabaa saddex sane markuu maqnaa wiilkii waa yimid gabadh cidaa lagu daray taasna waan aragnay waanu guursanayna laakiin anagoo muslim ah oo addal ajnabi joogna oo soomaali nahay oo haddana maaragtay ani mashuunguli ama shambar aan kala nahay oo mareykanka joogna gabdhihii addaanka naloo ogol kuwaanagen haddii naloo diida waa ayaan daro laakiin looma dhimanayo haddii loo dhimanayna tan oo kalena dilkan foolxun waay adduunyo xumo aakaro xumo dhahanaanaan adduunyo xumo iyo aakaro xumo waay ninkii waxaa sameeyey ilaahay agtiis waxa uu yaal asagaa yaqaan marka guddoomiye waa mahadsan tahay mudaniyaal iyo marwooyin arrin kala rabaa in ku soo koobo anagoo wasiir jubbaland ee kismaayo ka yimid oo dayaaro kismaayo ka soo raacay waxaan imid eelboorka muqdisho hadda ka hor eelboorkaas muqdisho markaan imid waxaa la iigu yidhi dadkii soddonka qofoo dayaaradda saarneen ka har adiga waa la ii celiyay aniga waayahay baasaboor soomaaliya diblomaticna waan wataa baasaboorkaada keenaa la yidhahay baasaboorkiiyaan dhiibay wiilal yaryaro bagreshinka joogaan ayaa aniga maarta igu mashquulay baasaboorkii haddaan bixiyey waay u jeedaan qol yaray ku jiraan dhaxdoo waxaa noo dhexeeyaan muraayad yar oo meel yar kubuduleysa oo baxal yaroo kuusanoo la isku sawirana noo dhexeeya wiil wuxuu fiirinayaa baasaboorku saan u fiirinaa wuxuu leeyahay kan baasaboor diblomatic buu wataa kii kalena waa maqlayaa aniga wuxuu leeyahay war habartaa u sheegtay baasaboor soomaaliya diblomatic wuxuu sheegay $100 dollar keen dheh marka asaga af soomaaliya ugu caynaa marka ila hadlaa in aad ingiriisi igula hadlaa ani riwaayad laan u arkaayo strange igama aheen waxaan moogtaa in soomaalida arday baan la soo ahaayo 700 iyo wax la jira arday keligeega soomaali bantuka iskuul la soo dhiginay waxaan ka soo maray aan ogahay marka ilaahay maqaadirtiisa eelboorkaas waxaa dhacday ilaa shan saac subaxnimo ay ahayd ama kowdii subaxnimo ilaa kowdii galabnimo eelboorkaasaan joogeen waa la iigu wareeray marka ani waxaan istaagay haddii baasaboorkayga aad fiirisay uu yahay baasaboor soomaali oo aadna ii weydiisay $100 xildhibaanna ma ahayn laakiin wasiir maamul goboleedka ka socdaan ah oo shaqan u yimid muqdisho $100 local flight loo bixinaya intay kaga qoran tahay aan ku yiri marka yacni dastuurka soomaaliyeed aan bixiye ma diidine $100 oo local flight from kismaayo to mogadishu aan intay ka bixinaya ii sheega marka waa igu qancin waayeen anagana waan siin waayey waxay gaartay koowdii iyo barkii galabnimo ay gaartay maxaa dhacday amin somtin waxay leeyihiin ninkii nin soomaali buu noqday adiga iyo nimanka isfahma meeshana 9 saac la xiri jiray hadda maaragtay habeen 4:20 saac eelboorkan shaqaynay ma aheen waxaa la isku kadeeday ana dhaafi maayaan ku yiri ilaa ma baasaboorkan soomaalinimada aniga la igu haasto oo la leeyahay ninkan ajaanib way ugandhees way la leeyahay ugandhees haddaan ahay adna inay itoobiyaan tahay yaa ka xaqiijin karaa aniga ugandhees aad igu tiri adna inaa itoobiyaan tahay yaa ku hubin karaa marka adiga waxay noqotaba waa maalintii iigu horeysay gaari bullet proof ah eelboorka laiga soo saaro ra-iisul wasaare cabdiweli yaa marti yaani iiga soo saaray marka dhibaatooyinkaas amal iyo wax lamidaa jiro salaada laigu soo saaray xildhibaane aamus ani wiligayga maxadana in badan had aniga ninkii salaad asagoo taagan la soo qabtay aan ahay idinka wax ma ogidiin
مساجد تنوين اسبهيس جناسدي الله الرحمن عبد الرزاق حاج حسين جناسدي انا غو تاغن اقليتي لي سو قبتي جناسدي لو جيرو ور ما الله اكبر للي مقتل انت اللي يجي ذا ور صلاه ابو لو جيرو ما هاوي لدنك انت تجي ور كان يقول يري صلاه بان كو جيرناي يغ ما هرايو واي غو سو لاف ور وكادي بان كو يري مرسد هذا يقول سؤال لابد نحن نحن جو عبد القني اللي يرادو أو صاحب جاي هو وزير إسلام المركز ور عبد القني كله هذا البانكوين عبد القني ناسك نمي هشانو وزير ور موالن تهو وزير كله هو سنة هذا يقول جرنا هو وده جناسد محل يقول مشغول عنه ور سومالي بانا هاي جناسد سنة هذا يقول فكم واي ور نمي هون تنجوكنا هدو شيئا قبل لأجل مداوين حسن الشيخ جداشي سنتوك تاقنا أنا لم أجدر حسن الشيخ مداوين جداشي استاق مهن مداوين حسن شيخ جلاشي استاد من صلاه فرق مر كان تو كني ايا سي لو تدور قاي لو تدور قاي لو تدور قاي ان كو ادي مر حتى كو ادي با صلاه دي انو جرا مال سي كاي دافو وادي كو مسؤول انا نو كو مسؤول مو كاي مر كا صلاه مر كي لغا باه وحالي ور واسده ا يوغاندا سان املاي نين كولا وان استا وحبير ورنميو haddii ugandes loo lii malaynay bal ugandes haddii muslim yahay masaajidka soomaaliya inuu ku tukado looma ogolamiya marka anyway marka gudoomiye waxa odsana inaad si fiican lii siiyo aniga arrimahaas ay wax ka dhalan ma ka sii hadlo waana mahadsantii raalli ahaada salaam alaykum ha